madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magaalada Garoowe xarunta dowlad goboleedkaasi waxa uu ku shirgudoomiyay kulanka amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland oo looga hadlayay warbixinta amniga iyo dardargelinta qorshaha lagu horumarinayo amniga gudaha maamulkaasi. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee maamulkaasi, waxyaabihii ka qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyo waxyaabaha qorshuhu yahay in la qabto toddobaadyada soo aadan, maadaama deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland laba meel oo ka mid ah lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaaday xaaladaha doorasho ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaana doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isbuucyada soo aadan la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedkaasi oo ay weheliyaan taliyayaasha qaybta booliiska dowlad goboleedkaasi Puntland, hoggaanka dabibarista ee ciidamada booliiska ee loo yaqaano CID, qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha gobollada, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.